dadka xanuunka qaba COVID-19 waxa laga dareen kula yaan xanuun ay dareemaan dariiqo kala duwan hadii aad dareemayso waa inaad muhiim u sheegto waalidiintaada ama qof qaangaara iskuulka imanin hadii aad iskuulka joogto oo dareento xanuun macallimiinta u sheeg ama qofka nursery iskuulka u sheeg si dhaqsaa u sheeg waa caadi inaad tiraahdo anigu wallaahi maanta ma fiicinaa ma xanuun ma qaba marka waxa weeye san ammaan dhammaantood u ahaano macnuhu u sheeg haddii aad su-aal ka qabto in marka caafimaadka